maalintii afraad oo aan xabadi dhacayn ayay ku waabareysteen dadka reer Laascaanood. xiisadda halkan ka aloosan waxay u muuqataa mid ka ballaaranaysa halkii ay joogtay maalmo ka hor. ciidamadii ugu xoogganaa ee deegaanada SSC ayaa isku ballaariyay jiidaha difaaca ee gobolka Sool. Somaliland dhankeedu waxay daabulaysaa gurmadkii u dambeeyay oo hadda ay maraya ciidanka booliska ee saldhigyada magaalooyinka iyo ciidamadii ilaalin jiray xabsiyada. dhanka beesha caalamka oo aragta khatar weyn oo ka soo socota halkan ayaa bixinaysa dadaallo xooggan oo lagu baajinayo daadashada dhiig badan oo hor leh iyo burbur ay ka soo kabashadiisu adkaan doonto. labada dhinac ayay mashquuliyeen qaabilaadda la hadalka iyo kulamada waftiyo ka socda beesha caalamka gaar ahaanna kuwa sida gaarka arrimahan u danaynaya. dowladda Itoobiya oo muddo sanad ah xaaladda geeska kaga mashquulsanay dagaalo dhexdeeda ayaa markan xasaradaha gobolka Sool ka dhex aragta fursad ay ku soo dabaali karto doorkeedii arrimaha ammaanka iyo deganaanshaha geeska Afrika.